in xafiiskan shirkani ka dhaco aad baan maratay ugu faraxsannahay oo idin soo dhaweyneynaa. Waxaan yaqiinsannahay ahmiyadda guddigani ay u leedahay mashruucan, waayo waxay noqonayaan cod ciddii deeqdayna siisay iyo labadii dowlad hoosaadee lagu fulinayey u dhaxaysa oo indho ka duwan indhaha mashruuca ku eegaya. Marka aad iyo aad baan runtii guddigan jiritaankeeda iyo in kulankeeda halkan ka dhacaba maaragtay aanu soo dhaweyneynaa. Waxaan filaynaa insha allah in shirkani inoo saamaxo inaynu dib u eegno halka imika aynu marayno, barbar dhigno halkaynu kasoo dhaqaaqnay, eegno waxa inoo qabsoomay, ka wada hadalo haddii caqabado jiraan mashruucan hirgelintiisa, wax ka baranno cashara hadday soo dhaceen intii mashruucani socday. Mashruucan anaga waa noo muhiim, waayo dowladda hoose wuxuu muhiim ugu yahay. Khatara badan baa jira, saa la socotaan dabku joogto imika iska noqday. Khatartii ugu weyneed ee masiibada ugu weyne waddanka ka dhacday waxay tii waaheen wadnaha waxa farta lagu hayaa in suuqyo kale ay dhibaatada soo gaadho. Shalay waxaa halis kale suuqa gubanimo oo toala ku baxay. Khamiista markaa operation weyn la samayn doonaa insha allahu tacaala, oo lagaga maartay wadooyinka bal ugu yaraan wadooyinka oo dhan lagu wada furay suuqyada. Marka dee khataraha dabku aad aragteen soo iska soo noqnoqdaan, roobabkii xilli aan la filayn bay da-ayaan. Magaalada Hargeysa haddaan tusaale usoo qaato, degmooyin Kobistoonka May iyo Maxamed Mooge waaba iska caadiba, waayo buur hoostood bay ku yaalaan. Moos weyn baa aan dagagarnay berigii sanadkii tegey, ciid way iska fagmaysaa, marka khatartu way iska joogto. Marka soo roob da-ana magaalada aragteen dacado badan baa soo rogmada, labadaa degmee buuraha kuhoos yaala hagu sii daraadaane. Marka degmo kasta oo magaalada ku taalo dee daadkii dhibaatuu geystaa, adduunyu baabi'iyaa, dad buu qaadaa, nabad ogtiino caruur baa inagaga dhimanaysaa markay biyo badan yimaadaan. Marka mashruucan dee muhiim weeye, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu insha allahu tacaala mustaqbalka inuu isu bedelo. Imika wuxuu badan yahay tababaro iyo xog iswadaarsi buu badan yahay. Marka laga yimaado dee labadii booydood oo shaqo weyn runtii haya, inuu isu bedelo ficil, hadalku iyo ficilku ama isbabar socdaan ama shaqada ficilka ah ee la qabanaya, mashaariic ficil oo waxtaraysa ummadda, inuu u badnaado mustaqbalka insha allahu tacaala. Marka mustaqbalka iyo hirgelintiisa ka hadlaysaan, waxaan rajaynayaa in kulankani kulan khayr qaba idiin noqdo, arrimaha ku talagashana ka wada hadashaanna aynu ka wada hadalo, talooyin dhaxalgalana markaa shirka kulanku soo jeediyo, oo hadday wax naga qaldayna lagu saxayo, hadday wax naga qalloocaan lagu toosinayo, hadday caqabada jiraana markaa caqabadaha mashruuca lagaga horqaadayo. Hadee aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa xafiiska dowladda hoosena kusoo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inay meel ku habboon inaad kulankaa ku qabsataanna idiin noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed, ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 8 2 2 4 gees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.